kulankan ay isugu yimaadeen bahda saxafiyiinta deegaanka soomaalida ayay uga tacsiyeynayeen geeridii kadiska ahayd ee ku timid allaha u naxariistay sayid mire oo ahaa guddoomiyaha telefishinka horyaal t v kaasoo ku geeriyooday magaalada addis ababa ee xarunta dalka ethoobiya. Guddoomiyaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu cisbitaal u yaalay magaalada addis ababa isagoo oo halkaasi ku xanuunsanay, ugu dambeyntiina ku geeriyooday. Bahda warbaahinta deegaanka soomaalida ayaa tacsiye tiiraayale waxa ay la wadaagtay qaraabada ehelada asxaab iyo intii uu ka geeriyooday sayidka waxa ayna yidhaahdeen: waxaan halkan tacsi tiiraayale uga dirayaa guddoomiyihii horyaal t v maxamed cismaan mire sayid oo xalay ku geeriyooday magaalada addis ababa. Waxaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaan warbaahinta soomaalida, gaar ahaan qoyskiisii iyo cid kastoo ay ehelahaayeenba waxaan leeyahay ilaahay samiriyo imaanaydi ka siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo rugcadaagii saxaafadda maxamed cismaan sayid mire oo ku geeriyooday magaalada addis ababa. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahda warbaahinta oo uu ka baxay oo tiir uu ahaa tiir ka mid ah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna allaha maa akhada walahu maa acta wa kulla shayin cindahu biajali musamaa. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa guddoomihii horyaal t v ilaahay ha u naxariisto guddoomiye sayid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan warbaahinta soomaaliyeed, gaar ahaan tan Somaliland, ehelada iyo qaraabada, anagoo ah dhalinyarada saxafiyiinta deegaanka soomaalida. Waxaan leenahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Annagoo ku hadlayna afka saxafiyiinta deegaanka soomaalida, waxaanu halkan tacsi tiiraayaal uga dirayna geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii telefishinka horyaal maxamed cismaan mire sayid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baanu leenahay. Waxaanu dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay aanu leenahay ilaahay samir khayr qabahayd ka siiyo. Halkan waxaanu tacsiya tiiraan la wadaagaynaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan bahda horyaal t v. Waxaan leenahay ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaanha ka siiyo. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa annagoo ku hadlayna afka saxafiyiinta deegaanka soomaalida maxamed ismaaciil mire, guddoomiyihii horyaal t v oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada addis ababa ee caasimadda dalka ethoobiya. Waxaan uga tacsiyeynaynaa oon leenahay samir iyo iimaan allaha idinka siiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo bahda saxaafadda soomaaliyeed. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu direynaa guddoomiyihii horyaal t v mudane sayid, allaha u naxariisto qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan annagoo ku hadleyna afka warbaahinta deegaanka soomaalida. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, allah u naxariisto marxuumka. Waxaan leenahay allah u naxariisto marxuumka geeriyooday, innagana samir iyo iimaan allah inaga siiyo haddaana warbaahinta soomaaliyeed iyo si guudba warbaahinta geeska africa uu ahaa tusaale, maadaama ahaa wariye rugcadaa. Waxaan leenahay jannad firdowse ilaahay ha ka waraabiyo. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wadka heshiisa ma? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.